السلام عليكم ورحمه الله علمه سودو هذا ان وحان ربا انان ان لا شير غري وح او نوستالجيا نوستالجيا حمركي عاد وحوا هور اسميسي اما وح عاد اكسبيرينس اما قبلت هاد الكور وها هور اسميسي اكلا بتدا ديب فيريسيت سي عاد معناه اوغ راخيسته او وحنا عاص عمل مركا وحان ربا ان ان تو سو بروجكت ان سميي لبدي كون يو تدبدي 2007 project waxaan ku ciyaarayay adiga programming ka you know like waagoon MySpace ajiray HTML CSS waxa la isticmaalay jiray waagi aan bilaabay ee xiiseentaan xiiseenaa dhinaca programming ka 2007 hada saa ogtiin waa markii iPhone ku soo baxay iPhone ku guuray 2007 waha website kan la bandara but so waagas actually waagas waxay ahayd waxaa isticmaal jiray MSN Messenger dadkii qaana yaqaano MSN Messenger hadadan raadiyo fa Google MSN Messenger dadkii oo waaga hadartan dhalinyarada hada cusub iyo dadka qarniga cusub have no clue waxa waaga hore aan sameen jirnay MSN Messenger hada xusuustaan alaabahaas aan ku jiri jirnay waxa jiray Yahoo Messenger ajiray oo la isticmaal jiray Yahoo Yahoo groups ajiray Yahoo chat rooms moha ahna asamal ajiray alaabahan qatar ahaan jiray marka waagaas waxa sameeyay wax la yiraahdo muslim baat wax la sameeyay actually before that waxaan ku ciyaar jiray waxyaala kale oo Microsoft is kala hanjirin oo la dhaho I don't remember exactly magacooda mahsusto wuxuu ahaa wax oo code qaadisa waxaad dhisaysaa your own bot. So bot markaan waxaan ka wadaa wax oo kula hadlayo. For example, camal Siri camal wuu kula hadlaysaa oo waa su'aalo weydiin dib kuugu soo celinay. Laakiin qof runo ma ahan. Waa wax oo computer ah. So waxna caasan rabay inaan sameeyo. Laakiin waagaas waxay iga ahayd waxaan rabay waxna caasan inaan sameeyo. Laakiin aan ka dhigo Islamic oo dadka diinta aan ugu yeerayo. Marka Muslim bot kaana sameeyay, as you can see. Muslim bot. Waxaa kana inta ku qoran tahay Pandora Bots this Pandora Bot was created 2007 sumujid waqtiga hadda ku qoran meesha waqtigan bilaabay waqtigan create garee waaye website kan hadartan is out of macnaha ba shaqeynayo ama uu shaqeynayo hadda laakiin lama isticmaalo as you can see halkan waxa ku jiro adiga 2 million ka badan oo bots ku jiro nimba dhisay hadda kor oo sameeyay wuxuu sameeyay luqad la yiraahdo AI ML so if I put AI ML ML creator so Richard Wilson ala dhaha ninka sameeyay I don't know goor to sameeyay laakiin AI ML waa macnaha waxa weeye waa luqad lagu talagalay in lagu dhiso AI the how way artificial intelligence as you can see or hal artificial linguistic so walaa luqada loogu talagalay inay ku hadlaan computerada sida Siri camal iyo waxyaalahaas laakiin hadda Siri ma isticmaalaan luqadan luqad more advanced isticmaalaan tan waxa waye waa wixii hore oo hadda waa laga baxay basically so luqadaas uu sameeyay waa luqad very simple sida HTML camal waa basically so basically waa AI markup language meshay ahaan jirta HTML markup language so ala kul hal waan sameeyay and then had let's just try website hanjir hajir hijiray aan an ilaahay hanjir itaqula oo daacay wax ku sameen jinna dhalinyarada marka ahayn hada odayaan ahay ala kul hal muslim badka so su'aalo weydiin karta anything aan weydiin karta so let's just say hi so hi marka aad wax ku la soo booday jawaab fara badan uu ku leeyahay okay optionadaana leedahay waxaan ka qaado waa ka gudbeyna xarbna weydiinina this is 2019 you don't say how you doing I'm doing great alhamdulillah so as you can see luqadi oo ninka ku dhisay originally ya modification aan ku sameeyay waxa la badan aan ka bedelay let's say something amal who is your master something like that this is what answer me 2007 key don't even remember who created you
Created, yeah. So as you can see, this is 2007. So help on the schedule. Say hi to YouTube people. Hi to YouTube people. Okay, let's say, what is my name? Alaya, daytan how sheegay magaciiga. What is my name? See, my name, your name is hada dan dhaho, my name is Muhammad. So wuxuu ku leeyahay okay, so my name is Muhammad Sumani. What's my name? Alaya marka. Okay, so it didn't change that, but for example, halena something who's Allah halena, let's say something like that. Allah is the name of the only true God. Let's say, and who is Jesus halena? Because God is the one who is Dina, Jesus, prophet of God. So as you can see, and what is Islam? Gadalu haqqaqaylin. Actually, this is ironic because gadalu haqqaqaylin ayo kniisid guri anjogo. Mel kniisid anno yirudu. So birtoodi aqeelinayso waxaan ka hadlayaa gaalada si diinta loogu sheeglaa ala kulli hal. So as you can see, waxaan waxaanay aan ku shubay waayo. Let's go, since channel kanu yahay channel or programming, let's go to the code actually. And code go very simple was the HTML amal waay. So ninka wuxuu sameeyay structure ka habku u sameeyay waxa waay. And basically wuxuu sameeyay qaybo kala duwan. So qayb aad jirta star la dhaho, under, and then one to like ilaa letters iyo waxyaalo badan u sameeyay. Anything aad ku darsan kartaa marka, you could add your own, aad ku dari kartaa. You just upload here file-ka aad soo upload galeynaysaa. Like, have a structure goon inaad u sameysid. Let's say something like, haddaa daan tagna camal star camal. Star haddaan tagno code-ka star-ka wuxuu qaabilsan yahay waxyaalahan. So, it's kind of hard to see, but, no. Inta ka bilaabanayaa. So, waxaa leedahay something like template. Random, so template random, so template kan waxa weeye waxyaalaha random ka ah oo ku weydiinayo robotka. So markii conversation ka oo arko robotka inuu xogaha uu hoos u socdo, su'aal uu la soo boodayaa ama wax noocaas ah amale, haduu su'aash garan waayo amal waxaanu la soo boodayaa. So this is just wax random ah waaye oo qofka weydiinayo ama uu iska kaabicinaha. As you can see, waxa weeye li ku jirto sida from html ka garanayseen oo list ahayd. Waa list basically. Luqadan is super simple. Ninka marku dhisaayay wax complicated maaha. There's no logic. Wax if statement hata kuma jirto. Waxa ku jira just structure ka template ka inaad raacdid le waayo. And halkan waxaa ka arkaysaa inta wax category ku jiro, inta size ka luqada, all that stuff you could download. The last name gisa hata meesha ku jiro 2002 gi sameeyay. Is that, I think, 2002? That's crazy. Anyway, so that's a Muslim batwa. I been playing around with it 2007 ki meel haasan, and then waxaan sameeyay MSN Messenger, waxaan ka sameeyay a code MSN Messenger code, and then waxaan ka sameeyay account. So I created something like waxaan kiri Muslim bat at hotmail@gmail.com. ka baad MSN Messenger aan ku xiray. MSN Messenger markaan ku xiray wuxuu sameynayaa dadku la sheekeysanaya. So instead of imanaysa meeshaan oo linkigana soo aadaysa waxyaalahaas, MSN Messenger caadi u galaya sida qof caadi kula sheekeysanaya, camalku ula sheekeysanaya. And the reason aan saas u sameeyey, habkaan u sameeyey waxay ahayd waxaan isticmaalay C sharp oo Microsoft ilhayeen. Waxaan ku develop gareeyey back endiga. Waxaan iskula xiray as a database ahaan, waxaan ku xiray meeshaan aan ku xiray. So waxaa yiri everything inta kasoo qaado oo su'aalaha iyo jawaabaha interface-ka oo uu ku fahmaayo code-kana waxaan geliyey my own hosting system aan geliyey. And then waxaa yiri markasta oo request lagaaga soo diro MSN Messenger, waxaa u dirtaa jawaabta, waxaa kasoo qaadataa halkan meeshaan kasoo qaado, kabacdi qofku jawaab basically. So sheekadaasaan ku mashquulsanaa 2007-kii iyo waxyaalo kale iska garanaysaan waagaas. So yeah, I mean, the sababta waxaan idin tusaayo ma ahan inaan idin leeyahay I've been doing coding for very long time, ma ahan, laakiin waxaan ka wadaa waa inaad wax xiiseynaysid, waay inaad xiise samaysatid waay. Waagaas waxaan samayn jirnay dacwo, because dhalinyaro oo waxaan ahayn, waxaan ku jirnay high school, dad badan oo gaalaa nagula jiray, waxyaalo badan community gaalaan ku dhex jirnay. Hadda still ku jirnaa, balaakiin
dacwo badan aan ku mashquulsan dhalinyarada dacwo aan la socdo waxyaalahaas. So waxaan islahaa I want to find habab aan ku caawin karo dhalinyarada iyo gaalada laftirkooda si ay diinta u fahmaan oo technology aan isticmaalayo. Wuxuu iska ka ahayd just a hobby iyo wuxuu iska ka ahayd just waxaan iska baashaalay iska ka ahayd. So you need to find wax adiga ku baashaalays inaa heshid waaye aad jeceshahay, ha ahaato programming nooc kasto, haado ha ahaado AI, ha ahaado robotics, haado waxaa jeceshahay that you do markaad firaaqo haysid, you do markaad fursad haysid aad iska sameynaysid inay tahay waayo. So yeah, I mean training aad samayn kartaa, waa train garayn kartaa robotkan. I don't know why I get kicked out. Waa train garayn kartaa, you could train it. And also halkan waxaa ka arkaysaa by the way guys, haddii aad tagtaan linkiga hoosaan gelinayaa waa la sheekaysan kartaan robotkan if you want. But make sure that you don't say something weird if you want. You can say whatever. But answer is kalkaan ka arkaya, I can see qofku wuxuu weydiiyey. Human, assalamu alaikum, everything I asked halkaan ay ku jiraan. And then waxaan samayn karaa kaba soo qaato robot jawaab micna daru u bixiyey. For example, who is Duran halkaan camal. I can just train it. Waxaan dhihi karaa hadda kabacdi haddii lagu weydiiyo su-aashaas waxaa dhahdaa waxaan dhahaan dhihi karaa basically. So system qatar ay leeyihiin kuwaan la dhaho Pandorbot. But it's old. Hadda pandorbots.com hadda gashid, I think waxaa ku jira wax kale or something like that, I'm not sure. It's waxa cusub ay sameeyeen because this is 2007 ahead, this is old stuff. Designka hataa website looks horrible as you can see. Lakin yeah, so waxaan dhihi lahaa insha allah haddii aad wax jeceshahay, go ahead, do something about it. Program ku dhis, ku baashaal, saasaa wax ku baran kartaa. Laakiin haddii aad stress isku rido iyo niyaho intee ka bilaabo programming iyo waxaanse, don't worry about meesha ka bilaabaysid, just wax un bilaaw, waxaa rabtid samee, just wax bilaaw and then iskaga baashaal, isku day, haddaa ku dhacda dhib malahan, cid ku fiirinaysa malahan, cid ku ilaalinaysa malahan, just keep trying, isku dayday, aakhir meela kasoo baxaysaa. So just keep trying insha allah, just encouragement iga tahay. Aad iyo aad u mahadsantahay insha allah. Video kale noo soo socon subscribe deh. Qeyra idin rajaynaya, assalaamu calaykum.